munaasabadan oo ahayd calaamad saarka caaqil shariif maxamed xuseen ayaa maanta ka dhacday magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ee puntland waxaana ka soo qayb galay nabadoonno waxgarad aqoon-yahanno dhallinyaro xubno ka socday gobolka doonlo ee dowlad deegaanka soomaalida maamulada galmudug ee puntland culimaamo diinka ganacsato qurbajoog iyo marti sharaf kale dhammaan madaxdii nabadoonnadii waxgaradka ee qoyahankii ganacsatada iyo martidii ka soo qayb gashay ayaa soo dhoweeyey calaamasaarka caaqil shariif maxamed xuseen waa soo dhoweynayaa waana u mahad celinayaa intii yacni mataqaanaa soo cimaamaday beesha cumar maxamuud khaasatan beesha reer axmed cabdille ee maanta caaqilka soo cimaamaday ee calaamasaarkiisana halkan keentay ummadda reer mudugna isugu yeertay waan u mahad celinayaa waxay naga mudan yihiin ammaan iyo hambalyo maadaama reer axmed cabdille oo ilaa shan dowlad goboleed iyo adduunka meel walba jooga ay caleemasaar ku soo dhoweeyeen una garteen inuu noqdo wiilka annagu abtigaa u nahay ammaan iyo hambalyay naga mudan yihiin waxaa la yidhi nin wuxuu ammaan u ogol yahay wiilku abtiga u yahay baa ka jira waa kaa fiican yahay haddii la yidhaahdo waa soo dhoweynahayaa marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa beesha reer axmed cabdille saaxiibkay caaqil shariif maxaa xuseen aada baan ugu faraxsanahay horta inaan ka soo qayb galo caleemasaarkiisa runtii in badan anigoo aqaanay dadka caaqil kale ay u qabaan shiikhina waa yahay oo shiikhilbadyada magaaladana waa ku jiraa waxyaalo badanna waa ka shaqeeyaa marka beesha reer axmed cabdille oo maanta soo cimaamaday waxaan leeyahay caaqilka waa asiibteen khayr badan allahayna siiyo caaqilka soo dhowo ilaa doollo ilaa meel kasta looga yimid waxaan leenahay gaar ahaan anoo cali xijiijle ku hadlaaya gaar ahaan oo ay weyn tahay xijiijle oo dhan ku hadlaaya oo ay ka weyn tahay xijiijle oo dhan waxaan leeyahay soo dhowow xijiijle ku soo dhowow waa ku ayidsannahay waa ku garab taagannahay waa kula shaqaynaynaa caaqilka waa soo dhoweynaynaa nimankan annaga horta aada inii ka badinna oo aada inii ka dhaqannaqaana nimankan reer axmed cabdille yar yar iyo waaweyn basdooday caaqil uga samaysan yihiin markaan doonlo joogno oo majeerteennahay caaqilnimadooda iyo caqligooda iyo tanaasulkooda iyo dulqaad badan ay leeyihiin baa isku kaaya wada haddaan majeerteenka doonlood nahay haddaanu nabadoonnada mudug ka mid nahay ama nabadoonnada mudug nahay waa soo dhoweynaynaa reer axmed cabdille waxaan soo dhoweynaynaa shariif maxamed waxaanu la duubaynaa insha allahu tacaala caaqilka waanaan idinla aqoonsanno oo idinla dooranno oo idinla soo dhoweyno oo idinkula ducayno baad noogu yeedheen waxaan leenahay xilka sharafta badan oo lagu doortay caaqil allaha kula garab galo caaqilka ay noo soo gudbiyeen walaalahayo siday noogu soo gudbiyeen baan ula qaadanay anigoo afkayga ku hadlaya iyo afka cumar maxamuud boqolkiiba boqol baanu soo dhoweynay waanu la qaadanay waa la caleema saarnay waa ninkii aanu u baahnayn weeye oo abtiyaashiis naanfici lahaa annagana naanfici lahaa caaqilku nin u qalma weeye sidii awalba hore looga sheekeeyey waa nin labada gandi ee gobolka mudug labaduba ay u nasab sheegteen oo yidhaahdeen labadayaduba waa ku dhallay waxaana sida la sheegay ama aanu ku naqaan aanu rajaynaynaa inuu insha allah wanaagga iyo samaha hadda ka socda gobolka mudug inuu hore usii dhaqaajin doono culimnimadiisa iyo waxgaradnimadiisa inuu ma garanaysaa wax badan ou ma garanaysaa ou kaashan doono annaguna insha allaahu waxaanu kuu ballan qaadaynaa caaqil haddii alla idmo inaanu kula shaqayn doono insha allah horta waa nabadoonkii u horreeyey oo soomaaliya isugu timaado reer soomaaliyeed magaca soomaali sheegto ka maqal maanta xafladdan ma jiro marka xiga waxaan soo dhoweynayaa oo raalli ka nahay sidii loo yidhi shariif maxamed xuseen walaalow waa lagu doortay allaha kugu asturo allaha kugu guuleeyo laakiin waxaa la rabaa cadaalad baa lagaa rabaa uruuriye inaad noqotaa lagaa rabaa ilaaliye inaad noqotaa lagaa rabaa dulqaad badan inaad yeelataa lagaa rabaa cadaalad baa lagaa rabaa reer axmed cabdille waxaa laga rabaa iyagana inaysan oga harin meesha oo intay qarash badan iyo hawshaan iyo meeshaan iyo keeneen aysan meesha oga harin
waxaan soo dhaweynayaa caaqil shariif maxamed xuseen cawl caaqil soo dhowow beeshu waxay tiri nala qaata doollaan ku caleema saarnay gobolka mudug oo meeshii dadka u dhaxaysay ahaan keennay waxaan u keennay inaad nala qaadataan si qalbi furana oo daafuraana oo rabitaana oo buuxda bal inay la qaadanay kula soo dhaweynayna shariif maxamed waxaa runtii annagu cumar maxamed hataan nahay noo keenay beesha reer axmed cabdille annagu markay noo keeneenna waa la qaadanay sidaas baana madashaan hadda uu ku yimid oo loo keenay waxaan leenahay soo dhowaada nabadood soo dhowow gobolka mudug hadda kusoo dhowow doolo ku soo dhowow bariga anigiyo adiguba aygu ka dhalanaya khaliif cabdinalac kusoo dhowow inaad ka shaqeedo nabad ka dhali ugu dambeyn caaqil shariif maxamed xuseen ayaa ka mahadceliyey kasoo qaybgalka cali masaarkiisa baaq nabadeedna ka diray colaadaha ka jira deegaanadaas axmeygaag iyo sanga jabiye waa idin mahad celinayaa dhammaantiin sida qaymaha mudan oo aan soo koobi karin haddii soo sharafteen aniga iyo bulshada aan ka dhashayba ood waqtigiinna qaaliga aad ku soo bixiseen idinkoo daro badan oo adduuniya akhiraba idii yeelleen waa inkaga mahad celinayaa waxaan islahaa intaan ma astaashid laakiin waa in karaamaysan allah idin karaamay beesha reer axmed cabdille oo isoo keentay golahan oo marka loo fiiriyo soomaalida agteeda sida masarku ka yahay wax weyn u arka laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo culays iyo shidaa waa mahadsan tihiin intaa ka bacdi awalan horta khudbo inaan akhriyo kumana talagelin manaasibki meesheedina ma ahan hal qodob baan ballan qaadaya haddii ilaahay idmo qodobkaasina wuxuu yahay nabadgelyada gobolka mudug iyo isdhexgalkiisa odayaashii dhaqanka iyo akhyaarta ka shaqeynaysa inaan kala shaqeeyo haddii ilaahay idmo qodobka labaad oo aan rabo inaan haddii ilaahay idmo wax ka qabto ka shaqeeyo waxaa ka mid a beesha cumar maxamuud waayahan waxay waday arrimaheeda inay shareecada islaamku la dhowaato oo ay waxyaalaha culculus oo dhibaha oo dhaca iyo dilka iyo shidada ahi inay sharci islaamka ay kula dhowaadaan bay ka shaqaynayeen waana kala shaqaynayaa insha allah waxaana isku dayayaa inaan wax ka riixo inta tabartayda ama garashadayda intaa ka bacdi waxaa meeshan baaq nabadeed looga diray oo odayaashii iyo khiyaartii hore ka hadleen maalmahanunaan laga hadlahayey dhaga hadday u daloolaan nimankalkaa ku diriraya shalay waxaan dhagaysanayaa garaadka ugu sarreeya baante iyo islaan ciise waxay yidhahdeen baa ku filan hadday wax maqlahayaan iyo intii kaoo akhyaarta waxay yidhaahdeen annaguna waxaan leennaa ilaahay ka baqoo dagaalka iska daaya dagaalka joojiya dhibtana iska daaya wax inkaga yaraada maya waxay kugu saa'idi maayaan qoladaa intaasaan leedahay odayaasha dhaqanka ee gobolka mudug waxaan leedahay meeshaas dhaqankii kale bari buu jiraa ee hala aado oo ha laygu soo daro waa in raacayaay dee bugay kuguma jirine hadda kol bugay kuu darsateene waxaan ilaahay ka rajaynayaa inay iyadana noo suurto gasho cabdinaasir maxamed cali puntland tv gaalkacyo